waxaa yagda wadayaal haddii aan intaasi kaga nimaadno sheekadaasi aadka u quruxda badnayd ee xaajir cabdiqaadir uu kasoo diyaariyey macalin bashiir maxamuud cabdi. waxaan ku guda jirnaa weli warkii fiidnimo ee telefishinka rtn oo si toosa idin kaga imanaya xarunta telefishinka rtn oo ku leeyahay magaalada nairobi. wararka kale ee alla haatanna soo gaarayaan diinahaynana waxaa ka mid a maamulka shirkadda qaadka ee ff ayaa magaalada hargeysa ka sheegay in maxkamad ay la tiigsan doonaan barasaabka gobolka hawdow ay sheegeen in sumcad dilis uu ku sameeyey shirkadooda. maxamed cumar waa maamulka sare ee shirkadda qaadka keenta somalilan ee ff waxaana shirkadoodu ahayd shirkadii gaadhigii maanta lagu soo qabtay magaalada balligubadle ee gobolka hawd ee lagu eedeeyey inuu jabiyey awaamirtii guddida ka hortagga coronavirus ee somalilan ay soo jeediyeen ee ahayd in maalinta axadda ah gebi ahaanba somalilan uu mamnuuc ka yahay qaadku, isla markaasina gaadhigoodaasi waxaa saaka loo soo gudbiyey xarunta birmadka ee ciidamada booliska somalilan. waxaanu maxamed cumar uu sheegay in hadda gaadhigoodii iyo weliba shaqaalihii la socdayba la fasaxay, isla markaasina la sii daayey. waxaanu sheegay in iyagu ay ka horeeyeen waqtiga la mamnuucay qaadka, isla markaasina sifo sharciya uu qaadkoodaasi ku galay magaalada balligubadle ee gobolka hawd. sidoo kale maamulaha shirkadda ff ee keenta qaadka somalilan waxa uu sheegay in hay-adaha sharciga ay la tiigsan doonaan barasaabka gobolka hawd oo uu sheegay in subcad dil uu ku sameeyey shirkadooda, isla markaasina uu dhaawacay magacii shirkadda ee ff. isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: waxaan ka hadlayaa oo aan halkan idinku yeedhay arrin ka dhacday saaka gobolka hawd degmada balligubadle, arrinkaasoo ku saabsanaa qaad waa tii ay guddida ka hortagga coronavirus ay soo saareen amaraa in la joojiyo qaadka wixii ka dambeeya yoomka sabtida oo ku eg 12 gaabeenimo ee axaddu soo gelayso. ninkii wuxuu maqan yahay inuu intaa inta ka horeysa soo dhammaystiro ayay amar nagu siiyeen. annagoo tii raacayna ayaanu wixii xaggaa nagaga harsanaa aanu nidhi 12-nadii ayaanu qaad halkan awalbaanu ka diri jiray balligubadle iyo balle cabane iyo adu gobolka ahowd aanu u diri jiray baanu halkan kaga rognay gaari laan kurusaraanu saaray. gaadhigii wuu qaaday, wuu qaybiyey qayb ka mid ah oo qaybtii balligubadle ayaa ku soo hadhay. aqalkii qaadka u kiraysnaa ayuu dhigay. kiiyo hortaagan oo halkii iska yaala ayaa gaari ciidanhi u yimid. mee gaarigan ninkii waday? albeerkadaasuu hirtaa. qaybi waxay doontay inankii gaariga waday ciidankii meesha yimid. nawaad ka furi buu yidhi. oo ka furay, qaadkii baa lagu raseeyey. wax badanna muu ahayne, 20 kiilo, 20 geed iyo 12 marduuf oo mijaa ayuu ahaa. sidii baa lagu kaxeeyey, saldhiggaa lagu geeyey. markay halkaa marayso ayuu inankii darawalka aniga ila soo hadlay. arrinkaasaa jira maxamed waa lana xalay saacad wooga adeegeed kusoo maray ayaa balligubadle gaadhigii lagu haystaa oo laleeyahay qaadkoo tarbaan oo itoobiya kasoo galay gaadhi sidaa ayaanu haynaa, waxba kama jiraan buu yidhi. anaa la hadlaya kastamka, mas-uulka kastamka ee gobolka hawd, inankii uu la hadlay, inan maxamed jaamac la yidhaha uu la hadlay oo maamulaha kastamka balligubadle. maxamed jaamac markaa wuxuu yidhi anagu anu ma haysta gaadhiga iyo qaadka toona, laakiin waan u sheegay oo in kalabayr laga soo cashuuray anaa u sheegaya. sidii buu ugu tegey axmed ayuu mas-uulka kastamka kalabayr ayaa ila soo hadlay. warnimadii ma la sii daayo, kolbaasaan kuwa balan ku celiyo, kolbaasaan lanama sii dayn, bertii baan ku jiraa. qaar ka mid ah shacabka ku